بسم الله الرحمن الرحيم واحد ميي خلدباندي يو محمد حسن خيره او كو هاديا افكي غوديدا هل قودو وان سروي كاتيينو ما كو دراي وحا وح للا يابا اما وح لوو قسلا هادلكي مالنتي دو اي يراهدين لبد ماير اي كا يراهدين تيفيدا هورتا هادلودو وحا كا غرينيسينو شعبي ري سومانلان او دمي waxay ahaydeen istifaacaan haday day wax isku difaacaan hayaan laakiin se wax dad kula yaabo ay la soo isteegeen tiifiyada inamadu horta waxay jecel yihiin u baysleen mala sharci ugu waxa jecelshin u buuleey waxay yiraahdeen Faisal Cali Waraabe labada qodob Maayir Cabdi Shukuur Cidin Ilaahay markaatigiisa ha furay wuxuu furay inaan xisbiga u cadeeyo looga baahnaan oo gudida duwan gelintu inaanay anaga nooga baahnaa inaanu cadeeyno nimankaasiina yiraahdeen waanu ka baxnaa xisbiga uu cadeey inuu sharci jabiyeena uu cadeeyo wuxuu labada qodob ee isku hoos yaala ayaa midna wuxuu cadeeynayaa in anagu aanu xisbigi aanu sharciigi jabinay midna wuxuu cadeeynayaa inuu Faisal Marshad saddexaad soo sharaxay doorashada taasan dooniyo dab inaan cadeeyo xeerku Cabdi Shukuur sidaad ugu jeceshay ma محمد أمين وحير كسرة تعشي ما حير فودين حير كهذا قاعد سوق عاطي فيصل على ورابي حير فودين وحيو يقول لي ما أنت هدو دعائي هدو صوب حبا إنه مر أفراد الشرحو حير كل حيو يقول لي إنه مر أفراد الشرحو سبب توا حير كجور ما لقو دقمة وحلقو دقمة مركب مدحوينو أنصحيو xeer fuudin labadiisii doorasho hore uu sharaxay uu ka dambeeyay maanta ka uu Faisal Muuse iyo Ciro oo marmar is sharaxay Faisal waa lamid oo mar uu sharaxay mar saddexaad mar afraad buu ugu leeyay inuu sharaxo marka waxaan leeyahay gudida diiwaangelinta uu cid cadeeymo uga ma baahna cid kalena cadeeymo uga ma baahna Cabdi Shukuur cidin baa afkiisa ku cadeeyay in xeer fuudin ay jabiyeen waxaan leeyahay ha lagu qaado ka waxaan kalsooni buuxda ku qabaa sida iyaga ay ka dareemaysan maalintii dhaweyd maadaama loo yeeray loo dhiibay waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inaanay hayn xeer iyo qodob iyo wax isku difaacaan midna waxaan leeyahay isnabadgelyeenaan leeyahay u baneeya inamadan kuraasta shan sano wixii calafkiinu siiyay waa ka qaaday namada kuraasta u baneeyeenan Soomaaliland iyo shacabiga reer Soomaaliland buu ku furin waxa isku difaacdan ma haysaan lacag idin ka dhamaatay taleefan idin ka dhamaa waxaan isha ku hayna talaabo kasto xisbiga kulmiye ka qaada arinta saxaafadda Soomaaliland iyo shacabiga reer Soomaaliland ay shay ku hayaan waxaan leenahay كراستي نمضوا بنايا الله والسلام عليكم ورحمة الله.